gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland Shirmaarke Axmed Maxamed Shirmaarke Geelle oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland ayaa waxa uu shaaciyay inay qaadanayaan 22 qof oo kala shaqeyn doona madax tirsiga shaqaalaha dowladda oo dhawaan la bilaabi doono. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay maalinta Salaase ee Brito ka bilaabmi doonto soo xarinta CV-yada dadka ka qayb qaadanaya shaqadaasi soo banaanaatay. Gudoomiyuhu ka hadlaya ayaa waxa hadlay si kamid ha kulankan maanta hay'adda shaqaalaha masuuliyiintooda ugu sareeya iyo qoloyinka wada shaqeynta leeyeen baalkan idu ku yeeran waxay tahay shaacinta kaalimo shaqo oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyaradu ay u tartami doonaan kaalmaha shaqo tiradoodu gaadhayso 22 qof. Baanu doonaynaa inay dhalinyarada kala duwan ee qaranku shaqada soo xareystaan si ay u noqoto taxan deer rugan furan oo dhalinyarada kala duwan ee qaranku ay ka qayb qaataan dadaalka wada shaqeynta dhawaan bilaabmi doonta. Sidaad la socotaan, waxa dhawaan bilaabmaysa madax taabashada qaranka oo shaqaalaha kala duwan ee dowladda la soo ogaan doono tiradooda rasmiga si qiyaas iyo qorshaha haddii looga dhigo wixii caagle iyo qalad ku jira in looga saaro. Si taas u dhacdo, hay'adda shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha wada shaqeeyaan oo ka mid ah Nagastar Inside iyo SSG waxay isla qaateen in loo baahan yahay tiro dhalinyarada shaqaalaha hay'adda joogta tiro ka badan inay la shaqeeyaan si baahida ay dhammaan gobollada iyo goobaha kala duwan ay u gaadhno. Haddaba hay'addu iyadoo arrintan ka duuleysa, waxaanu soo helay inaan u baahanahay 22 qof oo arrintan naga kaaliya nagana caawiya madax taabashada kala duwan ee qaranka aanu ka bilaabayno. Sidaa darteed, dhalinyarada kala duwan ee qaranka waxaanu soo bandhigaynaa inay kaalimaha shaqo soo xareystaan Brito oo Salaase ah bay qabashada CV-yadu bilaabmi doonta. Shuruudaha waxa ugu muhiimsan qofku inuu noqdo shaqaale dowladeed, inuu ahaan shaqaale dowladeed, qodobka labaadna inuu yahay jaamacad ka soo qalin jabiyay. Qof walba oo jaamacad ka soo baxay wuxuu u bannaan inuu soo xareysto shaqadan si uga qayb qaadan karo imtixaanada kala duwan ee lagu soo baxayo. Muddada kontaraagaasi soconayo inta guuleysata baanu ka wada sheekaysan doonaa oo laga saxiixi doonaa muddada qaranka hawshiisa qaran ee la qabanayo ay nagala shaqeyn doonaan haddii la yiraahdo. Brito oo Salaase bay furmaysa waxay xirmi doontaa qabashada CV-yadu sabtida 12-ka duhurnimo. Sabtida 12-ka duhurnimo ay joogsan doontaa qabashada CV-yadaasi. Axaddu waxay noqon doontaa kala hufida maalinta Isniintaana oo Isniinteedana waxay noqon doontaa maalinta imtixaanada loo fadhiisanayo haddii la yiraahdo. Calaf wacan, nasiib wanaagsan iyo mar walba kaalimihii gacanteena ku soo dhaco sida cadaaladda aynu u baahino oo ay noqoto fursado qaranku ay u siman yihiin inay tartankaasi ka wada qayb qaadan karaan. Calaf wacan, nasiib wacan iyo soo xariis wanaagsan insha Allah. Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.